waxa la isla qaatay oo la isla gartay in masaajidda iyo goobaha cibaadada laga durkiyo buuqa doorashada iyo xafiisyada doorashada sidoo kale isbitaalada iyo meelaha dadka xanuunsanaya ay joogan iyo dadka dhiban iyo dadka nugul iyagana in buuqa iyo dhibaatada laga yareeyo taageerayaasha xisbiga wadanina maanta taageerayaal maaha u quudaya mas'uul qaran iyo cid maxaan ku raahdaayay kaambeynka iyo tartanka ay ku wada jiraan inay ama dhagax ku tuuraan ama aflagaadeeyaan waan ku kalsoonahay taageerayaasheedu in ay diyaar u yihiin inay midnimada wadanka ka shaqeeyaan iyo wadajirka doorashadaasina si nabadgelya oo smootha ay u dhacdo haddii ilaahay raahdo insha allah ciddii iyagu isshiidaysana ee xisbigii isagu intuu isshiida doonayay inuu sawir kale u sameeyana waxaan leenahay walaalayaalow maanta taasi way soo dhammaatay doorashadii baynu galaynaa si hubfan oo wanaagsan oo walaaltinimo ah aynu ku gallo wixii hore ee ayna dhex yaalayna aan dhinac isaga dhigno shacabkeenna iyo dadkeennana aan u turno bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer somalilan sidaan la soconno doorashadii waxaa ka hadhay 28 maalmood kaambeynkii doorashaduna waxa uu si rasmi ah u bilaabmi doonaa haddii la yiraahdo maalinka sabtida ee nagu soo aadan 19-ka bishan aynu ku jirna ee Oktoobar waxaynu ognahay xilliga doorashada inuu yahay xilli muhiim u ah geeddi socodka dimuqraadiyadda iyo rajada shacabiga reer Soomaaliland ay qabaanba shalayto waxaa la socoteeno hadlay oo annaguna aanu la kulanay annagoo ah xisbiyada iyo ururada guddida anshaxa xallinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka ee heer qaran iyaguna waa hadleen shalayto waxay ka hadleen arrimo aad iyo aad muhiim ah oo ay ka mid tahay sidii loo geli lahaa doorasho hufan oo nabadgelya waxaanu shacabiga reer Soomaaliland iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani ugu baaqaynaa in aynu doorashada ugu diyaar garowno niyad wanaag in aan doorashada ugu diyaar garowno diyaar garow ku dhisan akhlaaq dhaqan wanaag xilliga doorashada waxa dhaca waxyaabo fara badan oo laga yaabo inay dhaqankeena suuban iyo diinteena ba ay kasoo horjeedaan waxaan rabaa inaan maanta halkan fariin uga mariyo dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani doorashada aynu gelayno iyo xilliga kaambeynka aynu gelayno waxaan u baahanahay inaan shacabigeena iyo dadkeena dhibta ka ilaalino waxaa jira dad buka waxaa jira dad dhibaataysan waxaa jira masaajido iyo goobo cibaado waxaa la isla qaatay oo diinteena iyo dhaqankeena iyo xeerarkeena ay nafarayaan in anshaxa guud iyo dhaqanka guud la wada ilaaliyo waxaa la isla qaatay in xisbiyada iyo ururadu ay is ixtiraamaan isku qadariyaan ololahooda iyo maalmaha ay ololaha leeyihiin waxaa la isla qaatay oo la isla gartay in masaajidda iyo goobaha cibaadada laga durkiyo buuqa doorashada iyo xafiisyada doorashada sidoo kale isbitaalada iyo meelaha dadka xanuunsanaya ay joogan iyo dadka dhiban iyo dadka nugul iyagana in buuqa iyo dhibaatada laga yareeyo annagu xisbi ahaan waxaan ballan qaadanaa taageerayaasheedana aanu faraynaa kow inay nabadgelyada ilaaliyaan laba inay anshaxa iyo dhaqanka iyo diintaba ilaaliyaan saddex inay cunfiga iyo wixii dadka reer Soomaaliland kala fogeynaya ay ilaaliyaan in kaambeynkeennaas uu noqdo kaambeyn hufan dood ku dhisan aqoon ku dhisan aanu ahayn kaambeyn caytan iyo maxaan ku dhahdaa dhibaato kale ay ku jirto waxaa kaloo ballan qaadanaa inaanu si buuxda ula shaqeyno guddida anshaxa iyo maxaan ku dhahdaa khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka ee heer qaran oo ah rag odayaala iyo inan run ahaantii aanu u aragno inay xilkaasi si hufan ay uga soo bixi doonaan shaqadoodu iyaga waxa weeye inay kormeeraan khaladaadka kaambeynka ku saabsan ee ay ama xisbiyadu sameynayaan ama ururadu sameynayaan ay iyagu kala macaamilaan oo ay la hadlaan ciddii cabasho qabtaana ay iyaga mariso haddii ilaahay iraahdo taageerayaasha xisbiga wadani waxaan sheegayaa maanta xisbigii guusha taageerayaal u tihiin nasiib baa leedihiin inaa
مشرحين ويهي مشرح ما أنت غير سومال لأنه ده ما يسقوا فقسين مرجع يدين كعرض ويدين كحران طلقات خيدين كلا يدين كربا محان كل هذا إلى أن تنبت جلية يدين كلا يدين كربا مسؤولية كوادي وجوه يدين كلا يدين كربا مسؤولين تحزبية دي وردنا وحلا كربا حل جن وحل عاد فضة دتكو أي كحسن تاعي وحل قفكو هذا الكيسة للربو إن مسؤولية دي كم وقتها إن ترالا كم وقتها إنه دتك إن سكوها إن يود تركيس يس سعد كيسة أي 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 كم وقتها لكن يا وحنا بلن قادنا هذا الكيجنا حنفت كيلا لنا دتك وحي كلا قيبين يعني كيلا لنا هذا الصوبا ورقة ونعكسن والدين تكو قطما والسياسة دي دي برنامج كيجا أنا كهدلايا إنه هدي له هي رادو نقضه وعن هذا الوانع كسر جب الجبين يا وعن هالكانو مرنا يا وضي عشا كل مية ما أنت لبده وضي كامبين كان كشقينا يا إيوجوا ويني وسعيد صلب إيوه محان كل هذا محمد كاهن وضي تنم على جربا مسؤولية جربا وضي عشا سي لجربا يو سارن برع أي لبده بتشوجان برع مانتا وين مدى سنتا هاي وي وذا شرتا وحالا غربا برع شيدي ميسي اناني يوغي شيدين تاغيرياش حسب غوداننا مانتا تاغيريال ماها وقوريا مسؤول قرن يعد محانكو راه داي كامبين كاي ترتن كاي كو ذا شران انا مدغا حكو توران اما افلغا ديان وانكو كالصون هاي تاغيرياش هيدو ان اي ديارو يهين ان مدنمدا ودن كاكاشاقيان يوذا شركا doorashada asna si nabadgelya oo smooth ah ay u dhacdo hadii la heeraado insha Allah cidi iyagu isshiideysana xisbigiisa intu isshiida doonayo inuu sawir kale u sameeyana waxaan leenahay walaalayaalow maanta taasi way soo dhamaatay doorashadii baynu galeena si hubfan oo wanaagsan oo walaaltinimo aynu ku galo wixii hore ayna dhex yaaleena aan dhinac isaga dhigno shacabkeena iyo dadkeena anu turno wasalaam alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban